weli ma dhicin inay yaroo facebooka wax nagaga sheegaya ina naga sheegtay inaanu maxkamadaha taagno taasna ma dhicin. hadalkan ka soo yeeray maalinnimadii shalay ahayd wasiirka amuuraha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa ka dareen caliye dhalinyaradan oo sheegay in loo xidhay aragtiyada baraha bulshada isla markaana ay ku mutaysteen xukuumadda maxkamadeed oo kala duwan dhalinyaradan ayaana kala ahaa gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Sidiiq Cabdullaahi Dhame Maxamed Bigeeye iyo Maxamed Dhimbiil waxayna sheegeen in xukuumadda Soomaaliland haatan ka arrimaysa ay tahay tii ugu caburinta badneed ee dhanka xurriyadda hadalka ee Soomaaliland soo marta aan waxa la yiraahdo arrinigu ku soo boodo ama wax madku ku bariday waxa ku soo boodan ugu noqotay arrinkii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ka hadlay ee uu yiri qof muwaadina ama wax naga qoray baraha bulshada ma aan xirin anigu waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyay ee lagu xulay bar bulshada wax ku qortay waxaan u xidhnaa 40 saacado aan xirinta soo dhiido ugu xidhnaa inkastoo maxkamad la yeeyeen oo la igu waayay hadana waxa lagu xadgudbay oo meel laga dhacay xuquuqdan lahaa anigu muwaadin ahaan aan waxaan halkan ka cadeynaynaa oo isu ka keenay in ay badan tahay oo ay buux tahay muwaadiniinta rayigooga lagu qabsaday ee aragtidooda shuruucdu damaanad qaaday ku xiran ee barkood jeelasha ku jiraan barkoodna lagu soo daayay qaarkoodna lagu xukumay marka waxaan horta doonayaa meesha ka saarno hadalka ah cidna barbulsho kumanaan xirin beenta cad ee wasiirku uu sheegay ee ummadda la soo hor istaagay inay tahay dee majaraababin shacabka lagu majaraababinayo oo loo sheegayo dee waxaan jirin waxa cad anigu horta waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee muddo laba xilood iyadoo madaxweynuhu madaxweynadkiisii hayo lagu xidho maxay tolay facebook baad ku qortay kelmad yaroo afar weerooda muddo 8 biloodan aan u xidhnaa laygu xukumay laygu cadaadiyey weliba wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed ilaa qabashadeydii uu habeenkii la qabanayay uu lahaa ma qabatay ninkii hanjabaad fara badan iyo handidaad fara badanna aan dhankiisa kala kulmay Maxamed Kaahin in uu beenta caadaystayna waa wax iska cad ummadda Soomaaliland oo dhan baa og kama xishoonin inuu shacabka iyadoo tacadiyada hadday saxaafadda tahay iyo hadday dadka muwaadiniinta tahayba ee ra'yi dhiibashadu ay iska noqdeen intii uu Muuse Bihi tirada dalka ayay wax iska caadiya isagoo Maxamed Kaahin shalay baanaya oo reer Soomaaliland ka hor hadlaya wuxuu yidhi xukuumadda Muuse Bihi iyo wasiirka ka ahaa intii jirtay weligeed may u xidhan qof ra'yigiisa facebookna kuma xidhin taas waa been cad marag furkeegiina waa kan ayaa fadhiya meedka la siisay ugu dambeeyay Maxamed Dhimbiil baa ugu dambeeyay qof loo xiray aragtidiisa Facebook lagu xiray statement Maxamed Bigeeyana 8 bilood baa inta xukun ku dhacay uu xidhnaa aragtidiisa waliba Facebook statement yar oo 4 xaraf ana 3 bilood baan xidhnaa culdoon waa kama dheere ugu jira afayeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin afayeenka waa Jamaal 3 bilood buu xabsiga dhexe ku jiray isagoo ku xirnaa facebook statement yar uu ku qoray horta taa waxaan u leenahay ee wasiirku uu jeclaan lahaa malaha inuu saa ugu faano haddii jiri leeyahay laakiin ma jirto oo waa beenaale annagaana marag fugeedii ah xisbiga kulmiyeena Soomaaliland isagaa ka dhigay xiriirigtii xurriyadda isagaa ka dhigay goob xabsiya oo aragtida aan lagu tixgelin oo dastuurka lagu tunto oo aan fikirka lagu cabirin oo lagu xiro dadka facebookooga xukuumadduna iyadaaba siyaasad ka dhigato samaysatay unug dhan oo ka shaqeeya basaasidda facebookyada wariyeyaal baa shaqo lagaga eryay muwaadiniin kale dowladda u shaqeeya lagu eryay ummad kala facebook awgii xuquuqdooda ku waayay waliba budgetka ku baxaana wuxuu wax ka tari lahaa shaqala'aanta iyo dhalinyarada waxaanu abuuri lahaa dugsiyo waxbarasho. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.